waxa maanta isaguna tagay safaaradda dalka Itoobiya ay ku leedahay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Saxaaxayna buugga tacsida ee lagu tacsiyadeynayo ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Itoobiya, Male Sanaawi, mudane Aadan Xirsi Suge oo ah safiir ku xigeenka dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland u fadhiya dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. waxaan wareysi siiyey telefishinka qaranka Soomaaliland isagoo uga tacsiyaday ummadda Itoobiya geerida ku timiday ra'iisul wasaarahoodii. Runtii aad iyo aad baan ugu xunnahay. Waa geeri tiraanya leh. anigoo ka wakiila Soomaaliland mishan kuna hadlaya afkii wakiilka mudane Maxamed Xirsi Qalin leh. waxaan halkan ugu gudbaynaa dhammaan shacabka weynaha Itoobiya taasi. saaxiib ka yaabu ahaa ilaaqaad fiican maanu lahayn waa aad iyo aad baan ugu xunnahay. Maxamed Jaamac Waale